Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aqyaar sharafta leh kusoo dhawaataan cashirka labaad ee ka mid ah intermediate course. Cashirkana wuxuu ku saabsan yahay waxa la dhahayo helpful websites ama websiteyo maaragtay muhiim ay tahay in aad isticmaashid inta forex ku jirto, badanaana aad isticmaali doono. Website-ka koowaad waxaa lagala socdaa newska ama wararka ama fundamentalka ayaa lagala socdaa, sababtoo ah cashirkii hore ayaa idiin sheegay ama aan kuu ballan qaaday in idinla wadaagi doono website-ka lagala socdo wararka, si aad ugu foojignaatid oo aan ula socotid lacagaha wararka soo bixi raba ama newsyada wararka kasoo bixi raba. Website-kaas waxaa la dhahaa forex factory ayaa la dhahaa forex factory. Marka waa kana, waa linkiga ugu horeeya waaye www.forexfactory.com. asaga click siinayna. Marka website-ka markaad soo booqatid qaabkan uu egyahay, waxaa lagala socdaa wararka kala duwan markaas kasoo bixi raba lacagaha. Halkan sida ujeedid waxaa ujeedaa timeka ama waqtiga uu soo bixi rabo lacagtaasi. Dabcan waqtigani waxaad ku base gareyn kartaa waqtiga caadiga ah maaragtay wadankaaga ku base gareyn kartaa. Insha Allah mar dhow u guda geli doonaa insha Allahu tacaala. Halkani lacagihii waa kuwana kasoo bixi rabto wararka. Saameynta lacagaha waa kana impact ama saameynta ay yeelanayaan, yacni lacagtan haddii ay tahay caddaan, yacni saameyn saas ma lahan. Jaallana waxaa waaye saameyntiisa waa dhexdhexaad waaye. Huruud hadda aragtidna waa xoogaas saameyn, macnaha xoogaa saameyn macquul ah. Guduud hadda aragtidna waa maaragtay saameyn weyn ama maaragtay war weyn oo suuqa dhaqaaq ama isbedel keeni kara waa. Taasada weeyaan. Halkan waxaa ku arkaysaa war ka soo bixi raba ayaa arkaysaa wuxuu ku saabsan yahay. Tusaale ahaan midkan kasoo bixi raba AUD ee soo bixi raba 1:15 waxaa weeye oo habeenimo soo bixi raba malaha. Waxaa waaye wuxuu ku saabsan yahay RBA government law speaks. Marka yacni waa unemployment rate, yacni warar ka soo bixi raba. Haddaad rabto inaad aragto faahfaahinteeda waxaa ku dhufanaysaa folderkan. Mid walba war walba wuxuu leeyahay folderkan ayaa click siinaysaa si aad u aragto information dheeraad ama macluumaad dheeraada. Halkan waxaa ku qoran forecast, inta macnaha la saadaalinayo lacagtaasi boqolkiiba boqoley ahaan percentage inta la saadaalinayo. Briefs lacagtani warka kasoo baxay hadda ka hor sidoo ahaay waaye. Briefska 5.2 boqolkiiba, 2.9 boqolkiiba, 4.6 ayuu sameeyey. Marka waa kana forecast waa inta la qiyaasayo maaragtay dhaqaalayahanada ay qiyaasayaan in ay lacagtani ay noqoto. Marka haddaad rabto inaad information dheeraad si heshid folderkan ayaa click siinayda. Halkan waxaa ku arkaysaa faahfaahinta sida waxaa la dhahaa Canada enters DST and clocks are moved forward by 1 hour. Faahfaahinta waa kana frequency warkani imasa jeer ayuu soo noqnoqdaa ama uu soo baxaa. Twice per year, sanadkiiba 2 mar ayuu soo baxaa. Next release warkan maaragtay xilliga xiga ee lasoo deynayo November 7, 2021. Hadda waxaa ku jirnaa Mars 14keeda. Marka notes macnaha if you live in Canada you may need to adjust your DST setting to ensure the calendar is maaragtay aad arkaysaa. Marka halkan waxaa arkaysaa history, yacni taariikhaha kala duwan ee lacagtan hadda ka hor warka kasoo baxay. Waad eegi kartaa saameyntooda. Taas waxay maaragtay ka saacidaysaa inaa maaragtay aragti guud aad ka heshid
ama aad u darasi kartid lacagtani halka ama isbedelka dhici kara ayay kusaa marka qaabkaas weeyaan. Okay, marka haddii aan home kusoo laabano waxaa saxanaynaa marka ugu horeyso horta kalendarka ayaa imaanaysaa si aad u aragtid waa kana marka ugu horeyso timeka iska saxeynaa timeka hadduu inuu saxan yahay yani waxaad dooranaysaa GMT halkaana ka xulanaysaa Nairobi ayaa ka dooranaysaa. haddaan u dooran GMT +3 haddii aad joogtid waaye East Africa ama Soomaaliya ama Kenya yani geographical areada ayaa ku xisaabinaysaa kadibna save settings ayaa dhahaysaa marka sida waqtiga uu ku saxmay oo yani warkani marka waqtiga ka soo baxayo waxaa lagu bees gareynayaa xilliga adiga ay ku tahay sida awgeed marka waxaa kaloo aad sameyn kartaa waxaad tagaysaa yani account horta aad ka sameysanayda waxaa leedahay join marka waxaa sameysanaysaa username ayaa sameysanayda usernamekaasna wuxuu noqon karaa sidan oo kale ayuu noqon karaa tusaalehaan waxaa dhahnaa usernameka waxaa ka dhiganay something academy passwordkana waxaa ka dhiganaynaa okay passwordka haddana ku celinayda marka emailka ayaa halkan ku qoraysaa email cusub oo hadda sameyn ayaa jiro oo ugu talagalnay something academy @gmail.com marka intaas sameydid waxaad dooranaysaa waddankaad joogtid halkan ka dooranaysaa si automatically asaa kuu doorayo waqtiga ama waddanka aad joogtid marka join waxaa leedahay forex factory something academy aska sax meeshan something waxaa leenahay meeshan something aska leenahay something marka waxaa leedahay marka join forex factory ayaa leedahay okay marka waxaa ku leeyihiin hambaliyo waxaa maaragta ku beertay forex factory ayaa kama noqotay profilekaaga halkan waaye profilekaaga daarta halkaana ka ogaa kartaa ama aad ka bedeli kartaa marka adi taa uma baahni marka kalendarka imaanaynaa kalendarka markaa imaadid waxaa leedahay halkaasaad dooranaysaa filter ayaad ka dooranaysaa marka dhaad filter waxa marka anaga marabno lacagahan oo saameynta aan lahayn inaan aragno ama inaan waqti aan ku lumino marabno waxaa rabnaa kaliya lacagaha high impact ama saameyntooda aad u sareydo ayaa rabnaa inaan aragno marka kuwan cadaanka iyo jaalaha iyo huruudda un baan kaliya kuwa guduudta bis ayaa deysanaynaa marka uncheck ayaa saaraysaa check ka qaad kuwa cadaanka marka sidoo kale kuwa jaalaha uma baanin kuwa kale oo huruuddana uma baanin kaliya waxaa u baahanahay newska saameynta weyn reemaya oo maaragtay halista ah ama guduudka axsaanka ah ayaa jeega saaranaynaa markaasna waxaa leedahay apply filter ayaa leedahay marka kaliya waxaa arkaysaa sida ujeeda lacagaha saameynta maaragtay wararka saameynta waaweyn yeeli kara ayaa lagu soo taxayaa oo guduudka ah marka intaas u baahanaa anaga marka intaa aad sameysid yani sida all set you are all set qaabkaasaa maaragtay aad ku samaystay halkaana kala soconaysaa wararka marka kala duwan ee kasoo bixi doona lacagaha waxaa kaloo inoo haray forex factory saana loo isticmaalaa dabcan insha allah marka waxaad tagaysaa website kale oo waxaa jira lahaayo tradingview.com jira asigana yani midkan waxaa maaragta laga analyse gareeyaa lacagaha ama chartiskii ayaa laga analyse gareeyaa su'aal aan haddaa rabto inaa biir cayiman aa analyse gareyso oo aad taxliiliso websitekan ayaa soo booqanayda waxaa jiro maaragtay meel kale oo laga analyse garey karo
lacagaha waxaa ka mid ah MetaTrader 4ka application kugu jiro, qayb wuxuu leeyahay charts ah iyo qayb wuxuu leeyahay marka midka desktopka lagu shubto kale qayb wuxuu leeyahay chartska. laakiin waxaa kula talinaya TradingView because asaa maaragtay more professional, asaa advanced, wuxuu leeyahay a lot of tools, yani you can customize waxyaaba badan ka bedeli kartaa, badan ku sameyn kartaa, notes ku qor kartaa, waad ku baashaali kartaa. marka waxaad tagaysaa charts, aad tagaysaa charts aad tagaysaa insha Allah. kadibna waxaad arkaysaa chartskii ama meelihii maaragtay lacagaha laga analyze gareynayay ayaad arkaysaa insha Allah tacaala. marka sida ujeedid waa kana alxamdulilah. TradingView sidaan ayuu inoogu soo kacay, sida ujeedaan waa uu inoo shaqeynayaa hadda. marka halkani waxaad ku arkaysaa lacaga macnaha watch list ayaa la dhahaa, waa lacagaha maaragtay degdega u baahan tahay inaa maaragtay la socodsid oo kale halkaan soo gashan kartaa. halkaan baa kusoo muujisan kartaa lacagahaasi. hadda waxaa inoogu jiro DXY, NDSPX, yani lacaga cayiman halkaan nagu jiro sida stocks oo kale kamid ah. yani halkani waxaa lagu analyze gareeyaa currencies-ka, waxaa lagu analyze gareeyaa dahabka, waxaa lagu analyze gareeyaa bitcoin, waxaa lagu analyze gareeyaa stockska, other commodities dhan baa lagu analyze gareeyaa, saliidda oo kale, oilka, waxyaaba badanaa ka helaysaa, aad ku taxliili kartaa si aad u aragtid qiimaha ay marayaan. tusaale ahaan haddoo kale Apple ayaa noo dooran, marka haddaad rabtid inaad lacag cayiman analyze gareysid halkaana ka dooranaysaa lacagtaasi. tusaale ahaan Euro USD oo kale aad rabtaa, halkaana qoraysaa Euro USD, kadibna waa tana Euro USD kaligaas siinaysaa. kalig markaas siidid waxaad arkaysaa yani price-ka ee marayso lacagtaasi. hadda waxay maraysaa 1.1949, ama yani halkii euro wuxuu la mid yahay 1.19499. chartska noocan oo maaragtay waxaa loo yaqaanaa candlestick. insha Allah si fiican usii faahfaahin doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan si guud overview aan kaa siiyo. halkani waxaa laga bedelaa time frame-ka waqtiga. tusaale ahaan haddii aan doorto 4 hour-ka oo kale waxay la mid tahay hal candle, ama yani candle waxaa la dhahaa midkan ayaa la dhahaa candle, yani naqshadan ayaa waxaa la dhahaa midka hal xabo oo kamid ah ayaa waxaa la dhahaa candle, ayagoo badan waxaa la dhahaa candlesticks ayaa la dhahaa. marka yani haddii 4 hour aad doorto waqtiga waxay la mid tahay halkan candle inuu 4 saac socdo, midkan 4 saac inuu socdo, kan 4 saac inuu socdo, kan 4 saac inuu socdo, midkan yiniiska keligiis 4 saac inuu socdo, kan 4 saac inuu socdo, kan 4 saac. mid kasta oo kamid kan dhaliskan kulligood waxay ka dhigan tahay inay 4 saac ay socdeen. haddii aad doorto 3 hour-ka waxay la mid tahay mid kasta oo kamid ah kan dhaliska inuu socdo 3 saac. mid kasta haddii aad 2 hour-ka doorto sidoo kale. haddii aad doorto 1 day-go kale waxay la mid tahay mid kasta oo kamid ah kan dhaliska inuu socday 1 day ama hal maalin. haddaad doorto 1 week waxay la mid tahay mid kasta oo kamid ah kan dhaliskan inay socday 1 week ama hal isbuuc. marka halkan waxaa ku arkaysaa tools oo waxyaabo badan loo isticmaalaa. waxaa kamid ah halkani trend line oo kale oo maaragtay lagu xariiqo suuqa inuu maaragtay jihadiisa markuu yahay oo kor u socdo, suuq buy oo kale ku jiro ayaa la isticmaalaa, ma garatay. marka zoom out iskaga samee. marka kan dhaliska sidan weeyaan, yani waxyaabo badan ka sameyn kartaa. tusaale ahaan waad bedeli kartaa oo kale, waxyaabo badan bedeli kartaa run ahaantii. kanoo kale waa trend line, marka suuqa kor u socda lagu cabirtaa oo kale. waxaa kaloo jiro down trend iyo kale. okay, trend line-ka oo kale waxaa marka inuu suuqa hoos socdo tusaale ahaan waxaa sameyn kartaa yani sidaan oo kale waa sameyn kartaa markuu yahay suuqa oo hoos socdo. suuqan sida ujeedinta hoos u socdaa,
kaas saasaa loo isticmaalaa. Halkan waxaa ku jiro yani Fibonacci retracement ayaa la isticmaalaa oo lagu cabirto leveleska kala duwan ee priceka ama priceka marka uu sameeyo retracement oo yani uu sameeyo sidaan oo kale suuqa soo kor intuu aado oo korkaas sameysto oo saa usoo laabto ayaa lagu cabirtaa. waxaa kaloo jiro loo la isticmaalaa mastaradan. waxaa aad very important waayo waxaa lagu cabirtaa inta bib ama inta point oo dhaqaaqay lacagtan ay dhaqaaqday ayaa lagu cabirtaa. tusaale ahaan halkaas baa kala cabira, halkaasaa kila ku siinaydaa, kadib markaa kila ku siido kor baa u jiidaysaa saa u jeedid ilaa intaa meeqa bib waaye, waxaa waaye 1544 bib waa ee dhaqaaqda ee lamid taha lacagtani. marka waxaan rajeynaya inaad fahamtay. halkan oo kale waxaa laga isticmaalaa haddaad rabto inaad long akarsi ama suuqa buy ama sell ayaa laga isticmaalaa. marka saasaa la isticmaalaa adiga. insha allahu tacaala inaad fahamtiin ayaa rajeynaya. casharo badan oo adag ka sameyn doonaa insha allah. marka casharkan intaan ku egaa